Assalaamu Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo diinta xarigga laga soo daayay Cabdulqaadir Janoobi mujaahidka weyn, waana soo dhaweynaynaa loo kaco mujaahidka. Mujaahidka xalfad ballaaran oo soo dhaweyna magaalada Hargeysa lagu qabto, sida ugu dhaqsiya badan leh, uguna degdega badan leh xalfadda soo dhaweynta oo degdega ah loogu qabto magaalada Hargeysa. La soo dhawaada boqortooyo, soo dhawaada. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Maanta waxaan idin hayaa barwaaqo. Maanta waxaa la soo daayay walaalkeena Cabdulqaadir Janoobi, la soo daayay mujaahidkii weynaaba, la soo daayay mujaahidka weyn ee Cabdulqaadir Janoobi ee la soo daayay reer Hargeysa. Dhanka adigaciintiin bay dhaxantu ka dilaysaa reer Hargeysa, dhanka adigaciintiin bay dhaxantu ka dilaysaa. Ninka Cabdulqaadir Janoobi wataa la soo daayay reer Hargeysa u dhiga xalfad ballaaran, show ballaaran oo soo dhaweyntiisa iyo dabaaldeg fara badan lagu soo dhaweeyey suldaanka. Ilowdagii furta casar ba idinka showga u gelayay. Horta reer Hargeysa maxaatiin, maxaa reer Hargeysa maxaa idinka siiyay? Horta maxaa idinka khaldan? Reer Hargeysa horta maxaa idinka khaldan? Waxaa idinka khaldan noqma. Furta casar ba xalfad u dhiganayay oo idinka galay ee saas ku dabamarayay furta casar ba halkan jooga. Cabdulqaadir Janoobi ayaa la soo daayay mujaahidka weyn ee reer Somaliland ayaa la soo daayay. Waa in loo soo dhaweeyaa si maqaam sara, si maqaam sara weyn loo soo dhaweeyo. Sagaasha kaba idinka hor cararayay qadaad weyntay soo dhaweynaya mujaahidka ummadda Somaliland, waa in la soo dhaweeyo. Aad baan ugu faraxsanahay haddaan u nahay dhalinyarta Somaliland warka farxadda leh ee na soo gaadhay. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaashii taageersanaa Cabdulqaadir Janoobi iyo Somaliland ba taageersanaa Cabdulqaadir Janoobi uu soo baxay. Waxaan la silicnaaba Cabdulqaadir Janoobi uu noo soo baxay, waana nin geesiya, waanu taageerina dadkii ka qayb qaatay soo diintiisa iyo taageeridii ay nagu taageereen, haddii Facebook noqoto, hadday siyaabo kala duwan noqoto. Aad iyo aad baan idiin mahadnaqaynaa dhammaantiin, mar labaad, mar saddexaad, anagoon magacyadiina aan soo koobi karin, aadan u mahadnaqayna. Mujaahidkuna wuu soo baxay, mujaahidku soo dhawaaday. Mujaahid Janoobi reer Hargeysa caawa, waa inaan maqlaa. Janoobi ayaa loo dhigay xalfad ballaaran oo raggu isku arkay oo kaale araga. Muray, muray igaalay, kuma fahmin waxaad ka hadlaysid, ma fahmin anigu. Qoraalkaaga, qoraalka digaaga weeye, qoraalka digaaga soo qortay, qoraal caadiya soo qor. Maasha Allah, guul bay noo tahay, meel kasta aan joogno guul bay noo tahay. Haddaynu nahay dhalinyarta reer Somaliland, sidaan iskugu duubanahay ee sharafta iyo karaanimada leh, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad ayaan usoo dhaweynayaa in Cabdulqaadir Janoobi xorriyadiisii inuu dib u helo, dadka wixii jecel Cabdulqaadir Janoobi xorriyadiisa inuu dib helana aad iyo aad baan taageersanahay, waanan soo dhaweynaya. Dad fara badan baan arkay oo Cabdulqaadir Janoobi caayayay oo ku haystay soo Cabdulqaadir Janoobi waxyaabo kale ku haysteen. Markii la xiday odagii waa la inoo yimi Somaliland yimi, markii Somaliland lagu xiray baalkii daboola casar, markii lagu xiray Hargeysa, dadkii shalay Cabdulqaadir Janoobi lahaa uu saxsan yahay Alla xiro Cabdulqaadir Janoobi ayaan arkay iyagoo taageeraya in la soo daayo ninka la yidhaaho futa casar ama daba casar. Daba casar la soo daayo, daba casar maxaa loo xidhayaa? Hadda waa duriyadii, waa casaare dadka sidaale, waa duriyadii oo la jahabaabiyey oo xagga iyo xagganba laga maray oo qadaad weyn xagga iyo xagganba dhuusa kala fadhiisatay oo la dardaray weeye, la dardaray oo iyagii la isku diray oo iyagii kooda xidhanna lagu farxayo. Ninka Hargeysa ku xidhan daba casar la yidhaahana ay odhanayeen free daba casar, maxaa daba casar maxaa loo soo dayin wayey waxyaabo noocaas oo qarqarmuun meelaha la carrayay. Waxaad ku faraxdaa hooyada, ana war hooyada acayn, waxaan muxuu ahaa inay bila akhlaaqda kamaradda ma soo saaraa ee wax iska celinaysaa inta leedahay halkaa hooyada hoos ilma sinayo ilma sinu dhaa ruuxana maa ilmaxaraaka warka u dhig
waan taageersannahay waanaanu soo deynanaa waxay uwa dadka meelaha ay naga caayaya waa qadaadweyntii. Qadaadweyntu iyagoo frii dhowdoodu frii bay meelaha la soo istaageen. Friiday meelaha la soo istaageenna dhowr qof baa lana kaga qaada. Dhowr qof oo ay Soomaaliland xidhatay oo dowladda Soomaaliland xidhatay baa dhuuso iyo wareer iyo qaylo ee lagu soo daayay. Dhuuso iyo qaylo iyo qaylo iyo wareer baa lagu soo daayay. Waxaa sharafdarra ah, sharafdarra waxaa kowde, waxaa sharafdarra inoo ah, sharafdarro waxaa inoo ah in mujaahidiinteenii dhalinyarteenii lagu xidho magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa marka lagu xidhana inaga dhexdeenii laga dhigo cadow, oo inaga hubkii laysku ka dhiibo, oo inagu qadaadweyntu inagu isku dhukan dhex adeegsato, bal dhalinyarta baan la yaabay dabca sar oo ay dowladdu xidhatay leh frii leh. Maalin wacan siyaado sultaan Cabdilqaadir Jilan ooge, markaan idhi war Cabdilqaadir Jilan ooge maxaad uga hadli weydan kula baga sax alla xidho cunsur xun buu ahaa. Balga war eeg inakeeni baa lanasku andiray. Cabdiqani uu saaxiib kusoo qaban lahaa cabdi boqorow uu kusoo qaban lahaa suldaan wii geli waay kamarad badlahayn warda waad la socotaan, waad la socotaan baan umalinaya. Alla sheergareeyo, inoo sheergareeya barnaamijkan, inoo sheergareeya waa barnaamij aad u qurux badan. Farxaddeenna, dabaaldegeenna iyo damaashaadkeenna gaadhsiiya cadowgeenna, cadowgeenna alla gaadhsiiyo damaashaadkeenna, farxaddeenna alla gaadhsiiyo cadowgeenna. Jabuuti, waddanka Jabuuti la yidhaaha daboolo casar bay xidhay, weli daboolo casar cid ka hadlaysa weli maad aragta. Weli Jabuuti baa xidhatay daboolo casar. Maxay reer Jabuuti u xidheen? Ma arkaysiin idinku internetka waa iska fadhiisataan, duruyada internetka waa iska fadhiisataan, waad soo gashaan, laba kelmadood baad qortaan, xabiibi waan ku jecelay, xabiib anaa kaa daran, waa iskaga baxdaan. Internetku dabeynta wuu ka weyn, internetka iyo baraha bulshadu iyo social media intaa wuu ka weyn. Inaad u soo gashiin duruyada, inaad jacayl ka abuurtiin, ama inantuna inaan ka jeclaato, inankuna inaan ka jeclaado, war dadka laga kiciya oo dadka laga abaabula. Haddaad isku duuban tihiin, dowlad dan baa lagu ridaa, dowlad dan baa lagu ridaa. Ictiraafka meeshad ka keeni kartaan waxa weeye waa Facebook, reer Soomaaliland. Laakiin inaad halkan soo gashiin Facebook, aad soo gashiin jacayl iyo hebel muxuu yidhi iyo waxyaaba noocaas, oo aad iska seexatin oo iska baxdiin sida ciyaal iskuulka. Idin korta ma ciyaal iskuul baatin, duryadaa ma ciyaal iskuul baad noqoteen, kormad ciyaal iskuulka noqoteen. Tuura bugaagtan iyo qalimaantan xuna laydiin dhibay, tuura qori qaata kaynta gala wadalkiina aag istaaga, wadalkiina jeclaada, oo wadanku shalay adiga aabbahaagii ku dhalay ama u dhintay ama u dhaawacamay ee qoriga ugu xoreynayay uu garabka u gaayay uu aaka 47-ka u sitay, baad maanta kuwa aabbaha la dagaalamayay baad maanta u raxlaynaysaa sacabkana aad u tumaysaa inay islaaxna aad u tahay. Magacii aabbihin wada ceebayseen, magacii aabbihin iyo magacii awooyaashiin lahaayeen wada ceebayseen, waad ceebayseen. Qoom nooc kalaabaa noo dhashay, qoom nooc kalaabaa noo soo dhacay. Yararkiinanba weliba aad u cambaaraynaya 97 iyo 98 iyo meelaha dhashay ee waxa laysku haysto iyo qadiyad iyo meel laysla marayo, meel dagaal marayo, waxaabaan ogeynba. Yalla shargareeya now, shargareeya, shargareeya barnaamijka inoo shargareeya. Mujaahidka weynaabaa soo baxay, mujaahidka weyn maysoo dhoweynayna, mujaahidka weyn ayaanu soo dhoweynaynaa. Cabdilqaadir Jilan ooge waanu soo dhoweynayna. Waa nin mujaahida, waa nin jecel dalkiisa, waa nin dalkiisa jecel. Aad iyo aad ayaanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad ayaanu soo dhoweynaynaa. Waa nin dalkiisa jecel, caalamka ninka dalkiisa jecel aad iyo aad baa loo soo dhoweeyaa. Ninku markuu dalkiisa jecel yahay, caalamka aad baa loo soo dhoweeyaa. Laakiin reer Soomaaliland, qofkiina muwaadinka dalkiina jecel ama dalkiisa jecel, idinka ayaa cadow laydinkaga dhigaya. Mustaqaadi aad baan ku salaamana walaal, xalfadan dabaaldega iyo damaashaadkan iyo barwaaqadan aan ku jirno maxaad ka leedahay lagu soo daayay Cabdilqaadir Jilan ooge lagu soo daayay qadaadweyntina waa dhibaato loo soo daayay wey yaragii qadaadweynta oo ma la soo daayay ma ogi taasa isaga mise weli lama soo daayay walaal waa la soo daayay dad fara badan baa soo daynta ka qayb qaatay wallahi waa maasha allah yaa waa war fiican huma dhammaantiina waa idin wada salaamay so one love Somaliland.
ايه والله دالياردو مستر شمال بول لنا مستر ينا بول. بيسو كيرانو في عمتي ولا اه يا انا سوق هنا مدن ما لا كانوا ها وسكو في في عنت والرياض في عن وانا ترى في عن وانا نسود وين هذه هذا نسود وين هذا ما اكو سامع راسي واي جو هذا الصلاة دمان صديقو دانا سو سلام سري ولا اي والله يكون مغري يا ولد اي وانا نسوق وانا انا دمانتي من سوق وانا وانا مع قرنصه يا ديغا ويديدي ادون دو ما غرانيو ويديدي سوق وانا سينو موي يوفو سكان سوق وانا يا ابو لينك هذا علنك الصومالي يستوي سمرده سمرده كن اني كنا يو انك سوق ابط وبا حي وانك سوق وانا وبا حقي لي وانك سوق وانا انت تويل كن سرق وانك سوق وانا انا عنصري ما يدي دلك ايغان جعل دلك ايغان جعل يا دال دلك ايغان ما جعلاتين هذا عنصر نمد انت او تقانين وعدك كو يالو وي ارن سوق ابط كمرده قبصو كمرده قبصو دي لو ادي هلكن ويني كو عايه د سمرده الى اني مو قاديين in xiniyo burburan la miyad hayn laba xiniyoodo burburan miyad lahayn mise sida dumarka iyo haweenka markaad kamarada aragtid caada ka timaada iska fadhi hadaba halkaas samurada naasa la dhac samurada naasa la dhac halkaas samurada naasa dhac dad laba kelmadood isku odhan karin wiya hadi kamarada sid wariya kamarada sid wajigaaga ayaan u hor kamerada iga halaysan tahay war kamerada futada nagu qabana wajiga ku qabo rabaad hooyada oo si kala biyo kala ku dhaw ku qabo wajiga kamerada lagu halaysan tahay war mahnuud baa tu ciyaariini baa bilowday magad kamerada futada nagu qabana asaad maasho walu khaniisiyo wani baa fodo ka daani saif dabada iyo naasaan bay kugu qabanayaan meel ay ku qabanayaan da garan maayaan soo mesh muluug bu moodi ma soo yeelay in kamarad caadi ah tii markay inuu aad barni saamaya wada baldegi iyo soo dhaweyntii aan ku soo dhaweynay Cabdul Qadir Jirnow mujaahidkayga hadaan nahay dhalinyarada reer Soomaaliland one love gulbeyn gaarnay boqorto iyo gulbeyn u gaarnay guusha inuu gaarnay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay الله شر غريو ناو شر غريا الله شر غريو الله غارسيو دمان دريه ملك استاي جوغان دريه ملك استاي جوغان الله غارسيو السلام عليكم السلام وكو دريه دريه مرك غرا عديد كمرده توس بس بو بيغيا افتضى يا ميل خلدان بو وان ما يا ناسا يا ميلا قلد وين ناسا يلا دراميه قلد وين ha ha mid kala keyboard ka inaasa la dhacaan sida dumar ku halkaas u malgaas u bay hooyada was hooyada was hooyada was ku soo qorayaan laba kelmo ay mooya isku dayna qornaya war ay ay mooyaana wax kala ma yaqaanaan walaa wulac weeyo aad suudaan leedahay geesiga weynaa wala soo daayo reer Soomaaliya yaa waxaan leenahay ku soo dhow misaad ku soo dhow gacmo furan iyo qalbi furan waanu ku tabnay dadkaagii shacabkaagii ku tabay meel weyn baad nugu banaysay oo dhaxantu naga haysibaan leenahay ku soo dhow meeshaada insha Allah waad buuxin doontaa iyo dardargelin ka sii badanba ragga xariga waa loo sameeyay baan leenahay ma ala wax soo qabanaya oo ka wan kaftamayna suldaan hey hey ragga xariga waa loo sameeyay wax uu taramayna waxba kama dhibo ayaan leenahay intaasina waa gafir oo lagu geeyay si fiican uu hadlay markii la soo daayay si fiican uu hadlay sidii Cabdimalik markii la soo daayay yiri sharci sharci ilaa kuma xirin ama khalad baa la ku xiray mu waran wadankiisa wanaaga la jecel ee wadankiisa jecel baa saa u hadle nacas kun baa deeyidhaaha meelaha ka cabaada waa mujaahid daba mujaahid daba weeye soo noqo soo noqo baan leenay soo noqo libaaxi soo noqo qadaad weyn dadka buuxisay buux qadaad weyn ninkaas wuxuu xulaa meel uu saara
inta neef u cunulaa meel usii dhiga baynu leenahay. Waa arko laba wadu fulaya sidii niba jadal idinla dhacayaay waxba idinku cay iyo cabaad iyo meelaa dadka saaxib anu cusur imeeyi waan kusoo qabanaya suldaan waan kusoo qabanaya haddaad ragtiin baan leenahay sida ragga sida ragga loo doodaa sida ragga loo doodaa buuq iyo qaylo meelaha cayla lama yimaado cay doofaaraatiin doofaar lagu walqanay ey iyo doofaar baa isugu kiin walqanay baan leenahay aad baan kuu salaamaya inaad arqaad niyow dadkan dayladooda iyo buugooda iyo dhuusadooda ni horta dhuusada inay qayladeyna ni horta no dani horta may ka baa warsaraysaa ilayaku markooda marka qof la xidho badaadweyna marka la xidho dhuusay kugu waalayaan madaxay kaa marayaan maalin kasta waxaad arkaysaa dad baan la xidha haa wallah inaga teena maxaa biyagu shubay horta inagu ma naqaan friidaba ma naqaan inagu iyo meelaha inaanu buuq iyo samurada qoranno midda kale inaku keenayn xitaa xidhanay ninkeenayn xidhanay bay inagu frii dhihi karilaan wallah iskada iyakuna nin kale oo laku xidhay dowlad kale oo dal kale xidhay oo shuruuc gooniya leh bay sagaashan kaba leeyihin frii meelaha la cararaya inakuna kaynu xidhanay intaasaan uga xishan war waa naago naaga dhaleen war wuxuu haweenkan dhankii loo rogiyo dhinacna diida ina didigoojaha lagu arkiyo dhiiga cadada buu yidhi laakiin ma fahmayaan adoo haweenka iyo waxa yidhaaho taas markaasay fahmayaan waxaan fahmi maayaan waxaan waaweynkaraade maxamadi waaweynaweyaati war way aad baa ku salaamaynaa aad baa ku salaamaynaa dhalinyarta kale quruxda badan mar soo qabanaa jaanis ka faa'iideysanaysa cabdulqaadir jalan oge loo hambalyeynaya aad baan idin salaamaynaa inan baana soo qabanayaa inan la yidhaaho ubax geele oo tri soo qabo oo tri cunsur baa tin reer somaliland bal inantaan soo qabanno ubaxay ma joogtaa walaal warka soo qabana anag walaal cunsur ma nihin ee dalka iyaga un baanu jecelay reer soomaaliya dadkeen aan la jaarkanay walaaladeen waxay u yaqaanaan qofka dalkiisa jecel waxay u yaqaanaan cunsuri bay u yaqaanaan qofka mucaaridka ee dowladdooda kasoo horjeesta yidhaaha dowladdunu dowla soconaysa maaha ama sidan dowladda kuma fiicina waxay u yaqaanaan isagana waxay u yaqaanaan soomaali diig obaladeeg waa meelay dowlad ka jirin haddaad iminka mucaaridiin farmaajo waxay ku oranayaan soomaalidiig soomaalidiig baatay bay ku oranayaan haddaad aragtid inaad dalkaaga aad jeceshana ay ku arkaan oo dalkaaga aad jeceshay waa cunsurigii bay kuonaya cunsurigu weynaa oo cunsur goormaa noqdo ma inaan dalkayga jeclaado hadda cunsuriya cunsurnimada hadday noqonayso hadda inaan dalkayga jeclaado dee dadka caalamka wada noolba markaa wada cunsur gebigoodaba dadka caalamka ku nool wada cunsur miidhan ubax meeda ubaxay kumeedii sadig lahay soo qabo meeday islaantii meeday imika lahay bay soo qabo nimcoy walaalo weli waa sidii nimcoy weli waa sidii kuma soo qaban karo walaalo ma garanayo waxa khaldan niyo ma garanayo waxa kaa khaldan walaalo soo qaban karo wey ya intaas todoba kaftan bay ahayd imika suldaankan caadi usoo geynaa salaamu calaykum salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa bunacna yaa aba biskood salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ii waran mar wadumaray caafimaadkaaga alxamdulilah wallahi caafimaadka ka waran wallaahi maasha allah alxamdulilah aad iyo aad baa loo fiican yahay waan barwaaqaysannahay maanta farxad bay noo tahay waxaan loo soo daayay mujaahidka iga weynaa daan noo dhalinyarta reer somaliland reer somaliland way wadanahay horta dhammaan waa idin wada salaamaya asxaabta ugu jirta elias burco dhammaantiin intay garanaysa aad baan idiin salaamaya iyo intaanan garanayninba aad iyo aad baan idin salaamayna ha aad baan idiin salaamaya kaaga darane halkana waxaa nooga hambalyeynaya walaalkay mujaahid ku dhalay janan oge ayaanu hambalyeynayaa maasha allah waan leeyahay
ma sha allah somaliland waxay sameeyeen gobonimo mar hadday noo soo daayeen wiilkii mujaahid ku dhalay booliska somaliland askarta ciidamada cid walba taliyayaasha uunu mahadgelino aad iyo aad baan anaguna sidaas kale ugu mahadcelinaynaa laakiin reer geysan waxaan u leynahay xalfeed ballaadhan a loo dhigo suldaanka jannalooga aad iyo aad baan soo dhaweynaa ta jannalooga halkaan yara dhigano aan kusoo yaro noqono baryo dhexdaasa waxaa jiray hodan ay waxaa jiray in dhalinyar badan oo reer somaliland ay ku khalad faantay oo si khaldan wax u qaateen farxii braala horta halkaa ku garanaya aad u salaamayo asxaabta adaan ka dhex garan waa runtaa walaalo qofku khalad wuu fahmi karaa aniguna inan dee reer somalilana baan ahay laakiin dowladda haddii aad dhaliisho ma aha dhalinyarada inay kuu arkaan inaad khaldan tahay aad kasoo horjeedo jiritaanka somaliland good anba imika taan ka hadlayaan lahaa dowladdeenaynu jaarkanay waxay u yaqaanaan qofka mucaaridka waxay u yaqaanaan somali diid innagana qofka dowladda yaro dhaliila in loo arko maaha somaliland diid ha somaliland diid maihi waa waddankaygii waan ku nabad iyo caanamaalay waan ku dhashay intaasaan ku lekaaday alxamdulilah rabbilcaalamiin laakiin laakiin waxa weye qoraal baan yara akhriyay am sorry laakiin waxaweyaan waxa weeyaan anagu dowladdan dhaliilay especially dadka waddankeena martida ku ahaaban ayaan nacay ina lagu xirxiro loo geysto xarig iyo cadaalad darro dowladdana waan dhaliilayaa haddii laygu nacayo haddii laygu jeclaanayo mar walba waxaan leeyahay dowladda somaliland sidan wax ka bedela oo dadka ha xirxirina dabca saroo keliya ta ma aha hore waad ogteed dad badan baa lagu xirxiray waddankayga ma necbi waan jeclay waan ku dhashay intaasoo kusoo lekaaday habeenna xabad maan maqlin intan dhex joogay somaliland alxamdulillah oo mid ilaahay loogu mahadnaqo maantana waa meesha keliya ta soomaali u iftiimaysa iftiinka ah soomaaliya oo dhan lagu soo hiiran karee la iman karo soomaaliya oo dhan u dhaxaysa dee walaalo ma aha somaliland qabiil ma laha laakiin dadku waxa ay nagu xantaan duriyadoo keliyata leh duriyadoo keliyata ma leh waa waddan soomaaliyeed somaliland good qof kastoo magaca soomaaliga seegta qof kastoo magaca soomaaliga inala wadaaga waa waddankiisii u iman karaa taasa anigu aaminsanahay laakiin dhalinyarada reer somaliland especially basically dhalinyarada reer somaliland walaalo waxaan idinka codsanayaa khalad inaydan ii fahmin oo haddaan somaliland dhaliilay waan idin jeclay dhalinyaradaydii baa tihiin dhaliisha dowladda aan dhaliilayo naagta cayda soo qorisa eliaso blogsar xamd degan ku qoran tahay waa baan ku qabtay be anu adiga ama kugu haystaa maxaa xamdo kale aan ku falaya ba yii wada sheekada marka waxaan leeyahay haddaan dowladda dhaliilo oo dowladdeena wixii khaldan da waynu ka toosinaynaa waxaas waa khalad bayn odhanna ilaa waddankii inagaa iska le anagu xildhibaanbaabaan doonaya oo anigii beri hore idiin sheegaynan yurub tan iyo barafkeeda iskaga taga oon xildhibaan iskaga sharaxa somaliland waa inaan dhalinyarada kasii diyaarsada sambatiya ama waxaa la idhahda jacayl waa inaad sii kasbado soo maaha meeshan ila inaadar magacna kuma lihida oo kaase hudheeladan soo masaxnaaya runta marka laysu sheegaye yurub tana inyara cayra lagu cuno waxba lagama qabto meesha walaal meeshan waxbama yaalaan meeshan waxbama yaalaan ama shaqe ama shaqayn wax yaalaa ma jirto fustayaasaasunba hoose lagu jiraa meesha aynu waran waa dalkeeni labaatan maro isagoo weliba hiitarkaasina baxaya soo arki maysid ha ayaa haddana waxaasoo daabarkuraad sidataadiwaxaasoo barkuraad xidhan ha waa dhaxan dhaxan weeyaan markaa dhalinyaradeeda reer somaliland waa idin jeclahay dhammaantiin haw arkina khalad inaan sameeyey soomaaliyana haddii aan saboorgareeyo waa ummad soomaaliyada inala mida waana layga dhalay aniga soomaaliya layga dhalay soomaaliya somaliland labadaba half and half baan ahay anigu
hay arkina waa reer abtigay waan jeclahay reer soomaaliya ilaahayna waxaa uga baryay inuu ilaahay ka qabto dhibaatada iyo qaraxa maalin walba ka dhacaya iyo wax kaste oo adiga ma garanaysaa dadka ammaankooda masaakiinta maalin walba la qaxinaya la dilaya dhiigooda daadanaya waa walaaladin ilaahay baan u baryayna laakiin aniga am somalilander good maasha allah maasha allah marka anig waxaan islahaaba elias elias baa ku soo gelaya islahaabe waad mahadsantay ba elias oo waabad iga qallaysay elias oo waxaan ku yidhi halkaas miisku kusoo saaraya baan islahaabe inaadeere anigu waan kaa qallayo anigu dee hablaa kuma degdegin waxaan ku arkay inaanad hablaa ku degdegin baan arkay hablaa inaanad ku degdegin baan arkay aha de mid kale inaku grant wada ciyaar jirno soo inaku inaku nigaan yar isla nadi sir yar jirnay maxaa de maxaa ma kaga soo noqdaa inu diwaan kor kaga waxay moodiyaan ba dadkan inaan dad imka isbaranay ama meesha social media ku kulanay inaan maxaa laakiin ma yidhi maari ma ogey inaan sabaxadii ku ciyaar jirnay ciyaarka horanay noqdo ha waxay moodiyaan imka inaan isbaranay asal reer bircaas lanahay janan ogana waan hambalyeynaya walaalkay waxaan leeyahay hambalyo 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 ciidamada reer soomaalilana waxaan leeyahay waxaad samayseen gobonimo iyo sharaf baad samayseen mar haddaad inankii yaraa ee khaldamay xidheen ood soo dayseen weliba waan idinku hambalyeynayaa anagana si fiican baan ugu hambalyeynaynaa khaladkiisiina wuu qaatay wuxuu waan khaldanahay dowladduna waa isaxsanayd anaa khaldamay iminkana khaaligelin labaad baan bixinayaa okay ka waran rag badan baa jira oo somalilan caaya raggaas somalilan caaya waxaa ka mid a nin la yidhaaho gentleman mid la yidhaaho la yidha faransiiska lagu qabaa dinan faransiiska qaba nin kale oo isagana la yidhaaho cabdimaalik muse coldon oo maalin kasta isaguna somalilan caaya labadaa nin baa ku haboon hadhigan ninkan lagu xidhay waayo ninkan isagu dalka uu difaacaa waxaa keliya te uu sameeyey waxaa weeye fidiyo yar kamarad yar uu soo qaatay u meel kusoo duuduubay weeye khaladka u sameeyey ha horta meel walba waxaa la yidhaahdaa corruption bay yidhaahdaan wadamada qalaad meel kasta uu ka jiraa walaalo sax meel walba waxyaabaha dowladda khaladkaa samaysa adduunyada yurubta aad arkaysa sharciyada lebaa samaysa sax laaluush iyo qorin walba uu ka jiraa meel walba laakiin intaa khalad intaa khalad buu ku lahaa waa khaladkiisa because anigaba aniga laftirkaygan hoodo kula hadlaya anigaba waa laygu xidhay meesha because khalad aan sameeyaa laga xidhay khaladkaygiina aidi safid in la xidho way ahayd qofka hadduu khalad sameeyo waa in la xidho ma sax soo maha walaalo maxaad walaal adugu samaysay markaan baartan xadda may ana waxba ma xadayn adeera waad ogtahay in ana waxba xadine ogay maxaad samaysay waxba ma xadayn adeera maye aniga waxaa sameeyey aniga calanka soomaaliya ayaan xidhay inan yar baaska ahaa caqligaygaana igu filnayn reer abtiga aan jecelahay ayaa qaaday iyo jibo taas waaba somalilan laygu xidhay markaa khalad bay ahayd dee markaa anigu maa isla saxsanaa beriga maxaa laga xidhan lahaa inaad khalad samaysay dowladdaada inaad ku khaldantay waad ogaatay wallaahi horta calan kasta waa lagu dhex maraa walaalo hargeysa hargeysa somaliland calan kasta waa lagu dhex maraa ka maraykanka ka etoobiyaanka ka anigu de calankan soomaaliyeed maan diidin inaan xidho oon ku dhex maro laakiin laakiin khaladka aan ogaaday inaan sameeyey waxa weeyaan mar haddii ay soomaalidii beri hore isku dhacday oo yidhaahdeen calanka waa nalagu xasuuqay sida lay fahansiiyey dadka waaweyn waxay fahansiiyeen aniga markii dambe inaan calanka xidho khalad bay noqotay oo taasna dee waa lay marsiiyey abaalkaydii soo maaha good ida safid in la xidho haa waynu salaamaynaa dhammaan dhalinyaro asxaabta soomaaliyeed meel kastay joogto ilawaa lagu xidhay gabadhan caytamisa walaal inaga qaba iyadana dee waxay dumarku ma iga masayreen maanta eliyaas oo inaadar maxay iga soo caayeen may tior maan garanayn laakiin leyladan waan garanayaa adan waan ku garanayaa leylay walaalo inantu waa hablaheyni haystiin walaal xishood walaal leylay hey dumarka way iga masayreen ay wuy kugu wareegaysaan malaynaya tan iyo waa tanna waxaan ku dhacay way tarshaa igaga dhigtay
maymay dumarkii idin kula xagga iyo wareeggu madlu carartaan iyo iyo madarqo madlu la carartaan sheekada idin oo walaashay ana walaashay labadiina oo deewal la dibay sax ayda laakiin laga wanaagsan laakiin aanu ma jecel qof halka ay ku soo qora qof weyno soo galay meel oo ay qoreeyo aanu horta waan la yaaba because aakhiradiisana qoraan halkaan aad qoreysa aakhiradaada iyo adduunkaba way ku seejinaysaa sasa marka inta di oran hay inta ay soo qor lahayd waxa ka qorax badan inanta leila ayan la hadlayaa inaad tiraahdo maxaa kugu kalifay caalanka soomaaliya inaad xidhato oo aad hargeysa ku dhex marto jawaabtii buuxdan ku siinayaa waxaan leeyahay caalanka soomaaliya waa caalankaygii half somalian hay halfna somaliland baan ahay qofna ima oran kara maxaad waxaa u samaysay qof xora na waan ahay saxor baad ها لكن الحمد لله رب العالمين غير هرجيسه شعبك especially اني غو حن كنولا هرجيسان جوغي مدده هرجيسه ايان دغنا ان كنولا marka la xiray لكن شعبك غير هرجيسه دد عقودات قبا والله اناي هين يبلاه كون اكسن بربره يبرعو يمغالوين كلا سومانلان هرجيسه وي كي كون اكسن انت اسنا وحل رادا وا انت البحنمده because ana alan kan one year ban ku dhaxmariyay hargeysayna shacabku maalinay igoo oranin maxaa calanka Soomaaliya ku dhaxgeliyay een hooday markaa adigu 10 sano markaa hooday calanka wanka yar calanka la dhaxmariyay adigu waxa soo niika markaa deyn la guuraad rabto aad aan noqotid sida Cabdi Maalig weey maxaa ku noqday may may wallahi aniga harta reeratigi weebey la soo hadleena waxa laygu yiri baa Soomaaliland lagu xiray iskaga kaalay oo anaga xamar noogu kaalay haye marka ana iska diiday de because walaalow xabiyan meeshad ku dhalatay sax meel kalaanad garanaynin kuma doorsanaysid Soomaaha sax ruuxan ninkan weynay inta ay ma bro banko soo soo wali Soomaaliland raahay walaa igu xiray been ma sheegay aniga waliba saldhiga la igu xiray hadaan ku sheego waxa la igu xiray saldhiga Daloodo ee xaafada Kerisho Aadan loo yaqaano ku yaala imsa sharxina waxa saldhiga ana waxa masuul ka ah oo taliye ka ahaa markii ugu dambeysay nin Samarona magaciisa ma sheegi ma garan karaa in kaban ilaawi laakiin nin Samarona ayaa haystay saldhiga walaal boqol ino samaroona kulli argeysa joogada saldhigeeda waxa ay waa la istaamariya ciidamada Soomaa waa la istaamariya qaar ba meelba la geeyaa aduun misalka ha marka waxaan ku xidnaa 15 days walaalo markii ba adeyga adeerkii foox la isoo daayay oo yiri waa inay yara aqligeeda ku filan khald bay samaysay hala soo daayo laayma ba soo daayayna waxa laygu ridi lahaa ma dheere marka imi ku wad ogaatay inaad ku khaldanayd wad ogaatay Soomaa oo oo yani dadkaagi iyo dalkaagi baad ku taabanaysaa marka soo galan buugta ha aniga kulli qira askii haysay oo reer abtigay jacaylka noqbo ayaan u xirinaya calanka laakiin adiga waan garanayba adiga waan garanayba adigu inaan ba tahay reer abtiga waan jacaylay laakiin khalad bay igu ahayd anyway khalad bay igu ahayd waagaas waana yara aqligeyga aanay igu filnayn waardeena tuun reer gelisay dad maxay leeyihiin soo dad minna tidayo wallahi warrunti seenan kaas soo qoray wuxuu yiri taliyaha waa cideere exactly cideere la yiraahdo wallahi inaanad been sheegin cideere la yiraahdo ninka samaroonay taliyaha saldhiga Daloodo haysta been mu sheegin ninkaas cideere la yiraahdo waa ninkii xiray laakiin markii boo lagu soo daayay soma 15 days kaliya tan ku jiray laakiin bariga khald ban sameeyay khald beed khald kayga ahayd because waxa weeyaan aniga aqligeyga aanay igu filayn waan yaraa inta calanka dib buluuga ma ku tala jirtaa inaad socdaalka dambe hargeysaad ku tagi doonto aad calanka buluuga mar tirgis maya hargeysa calan dambe oo buluuga ku dhaxiran maayo laakiin imika waxaan socdaaba Muqdisho calanka Soomaaliland baan rabaa intan xido inaan Muqdisho bal reer abtiga inaan u tagon ku jiraado way kan aanan hadba imika calankii Soomaaliland baan xidhay reer abtiga iyo miyidna xiri doontaan idinkuna sidii hargeysa la igu xiray bal markaasan isku eegi doonaa labada dawladood walaal iyo ku xarig iyo waxba ka mashquulaan inaan yaro magaalada dhaxmaraysa waxa ay ku tagon mashquulayaan iyaga qaraxyaha isaga dhabaato alaabka usbay gariir iyo balaay ay soo hor yidiyan diyankaas iyagu dadka dadka adiga argeysa jooga ku xulaya waa dad nadaafadii askarti nadaafadii waxa uu ka gaban midan bimigaad ka qamanayaan uska gadal dhaxmarayaan magaalada
ilaahay waxaan uga baryaynaa, ilaahay waxaan uga baryaa aniga inaan ilaahay dhibaatada ka joojiyo, ilaahay waxaan ka baryaa inuu ilaahay dhibaatada ka joojiyo. Laakiin hargeysa mar dambe laygu xidhmaayo oo waan dee wadankaygii weyaan Soomaaliland aan ku dhashay, kusoo bartay, wax intaa kusoo leekaaday, mar dambe calan dambe inaan ku dhex maro ma dhacayso, because waaba la xidhe xarig baba mutaysa. Okay, way hodan adiga waan garanay adigu inan baa tahay, weliba adu qof dumara ah oo weliba ay ku sii dhaleen reer Soomaaliya, waa jeclaan kartaa oo ficil waa samayn kartaa xagga dumarnimada, xitaa adiga waa la odhan karaa. Laakiin rag Soomaaliland ka dhashay oo reer Soomaalilana oo maalin kasta qadaad weyn tixiniya salaaxa waa oo Soomaaliland caayaya, raggaas may gef ku ahayn dowladda Soomaaliland ee maalin kasta soo caayaya. May anagu waxaan kula talinayaa inamada cayto maya Soomaaliland inaad caydaan dowladdeeda inaad horta wax ka sheegtaan oo mucaarad qofku u noqon karaa lama diidano, because waxa weeyaan niman badan oo Soomaaliland oo isaaqa oo Soomaaliland dowladda ka goostay oo Muqdisho tegayba way jiraan oo maanta xildhibaano ka ah Soomaaliya oo madax ka ah oo wasiir ka ah oo hablaa jira oo fuusiye ka mid tahay, fuusiya naayadeedii baana saxaynina ina maxay aadan xaaji aadan mayahayd qofku mucaarad uu noqon karaa. Aniga laftirkayga kula hadlayaaba dowladda mucaarad baan ku ahay Soomaaliland, haye Soomaaliland waa wadankayga, laakiin mucaarad baan ku ahay dowladda Soomaaliland waa wadankayga, laakiin dowladda anagu mucaarad baan ku ahay. Yaa taageertaa markaa masteeda cusbida kama taageertaa siciidada ma taageertaa? Wax isbedel anagu wax isbedel baan doonayaa dowladdii Soomaaliya way dhamaatay, imika waxay noo eegi doonaa dowladdan Muuse Biixi. Markaa ma tii hore adigu mucaarad ku ahayday Soomaaliya mise labadaba maaltan cusub mucaarad ku tahay? May tii hore mucaarad ku ahaa Soomaaliya laygu xidhay? Aha, tan laakiin markaa waa sax dhibaato, waa toobad keenta. Tan waa toobad keen, toobadan qaniini. Good. Markaa waxaan doonayaa dowladdan insha allahu tacaala, waaba dowladdan islaheeba aad iska soo sharaxdeeda tagtid meesha. Markaa insha allah kulmiyana waan ahaa anagu, kulmiyan ahaa waxaan ka sii diiday baarlamaankaad gashid xagaad geli lahayd markaa hooday baarlamaankaanigu xildhibaan berbere iska soo sharaxaan doonayaa beena noqdaba xildhibaan berbereaad bra leeday maxaad burca odhan weyde burcaan koo sharaxaya maxaad odhan weyde labadaba waan iskasoo sharaxi karaa, because anagu haddaan ahay reer berbera barcana waan degnaa, berberena waan degnaa, labadaba waan degnaa, labadaba waa laga garanaya cod waan ka helayaa dhalinyarada. Meeshaad xaqa ku leeday waa burco, meesha jacaylka aga ugu horreeya isku aragteen waa burco, meesha ku sababaartay waa burco, xaqa ugu weyn burcaas ku leedahay. Ha, burcaan iskasoo sharaxi doonaa insha allahu tacaala, wadaniland ayaan iskasoo sharaxi doonaa haddii ilaahay ka dhigo insha allahu tacaala. Waanan tegayaa wadanka, waan u socdaa Muuse Biixina waxaan ku dardaarayaa. Horta dhammaan halkan waxaan ka hambalyeynayaa wasiirada reer Soomaaliland, si fiican buu u siiyey, nin waliba booskii uu mutaystay ayuu siiyey Muuse Biixi. Markaa dhammaantood anigoon kala reebayn magacyadoodana sheegsheegayn waan ka hambalyeynayaa. Hore marka wanaagsan, quruxda badan, la sharafta badan leh ayay reer Soomaaliland gaadheen. Aad baan ugu faraxsanahay wadankayga, waanan jeclahay, waanan hambalyeynayaa tana noogana especially waan hambalyeynayaa walaalkay soo diinta lasoo daayay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad ii weydiisay su'aal ah inamada reer Soomaaliland u dhashay ee caayaya Soomaaliland maxaad u aragtaa hooday? Sax. Okay, aragtidayda haddaan ka dhiibto, qofku mucaarad wuu noqon karaa laakiin wadankaaga ahaa caayin. Sax. Lama caayo wadankaad ka dhalatay, waad kasoo horjeesan kartaa dowladda, laakiin caydu ma qurux badna. Waxaan odhan lahaa Ciise Muuse Berbere degin, haa ana Ciise Muusaahib. Marka waxaan leeyahay inamada Faransiiska jooga magacyadoodii adaaba in sheegsheegaya maba dhegeysta anuguye. Waa inaan mid Faransiiska jooga weyn inanka Faransiiska jooga waxaan ku leeyahay Hargeysa, Hargeysa marka ku noqoto arig iskaadag sidii hooyadeed, anagu waxba ku weydiinay waxa iskaadag sidii hooyadeed, halkaasuun bay maalin kasta samaruddaas manaasa la dhacdaa u nabartaayo, waxaa iska xidhay imika
balaa ku qabo maradaasunba iyadu naasa unbaysaa kula dhacaysa bq bq salaam calaykum madde ma taqaanaba salaam calaykum ma taqaanaa markay usoo gasho unbay was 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 waxbay saa kugu sii daynaysaa niyo sara jooga de ku qaada hay ka soco marka waxaan leeyahay inanka Francisca jooga magaciisa adigu aad garanayso wadankaagaad ka dhalatay ku barbaartay kusoo kortay wax kusoo baratay hacayn waxaan odhan lahaa wadankaaga hacayn waxa weeye ninku waa reer burco weliba waa habar jeclo sida la sheegay laakiin ma ahaba layguur dad waaweyn baa soo weydiiyey gentleman baa la yidhaha libistu marsadaya diyaarada sida dumarka oday Francisa ku haystay baa la yidhi magaalada Lyon cayda inaan ku waynaa adeerka cayda ma qurux badna Elias oo hacayn adeerkay maaha wallahi adeerkay iyo bilaahi talaa in adeerkay maaha aniga horta maalin dhaweyd waxaan dhegeysanayayba maalin dhaweyd waxaan dhegeysanayayba clip aad duubtood leedahay qofka somaliland qofka soomaaliya galaa wuxuu waa qof diintii ka baxay anagu lama hadlan anigu ma midhaa videoga ma hayn video qof kale lahaa wallahi saasatari wallahi waaba sii naxayba waxaan isiri xataa messengerka wanka alaysa hadlikiri waayo waxaan isiriba kii yaraaay dad ilmaadeerka haydeen halkaas kugu baloogi baan isiriba moogti may adigu waxaagu adigu waxaagu adu ninkadaada wa iska fiicnayd oo markaad ninkinaysay tahay xafaayad bad xidheen kuwa markay ninkinayo bila xafaayad ba saas ay wax ku sii daayeen dismeelana way caayaan markasta maya ma qorax badnaa anigu waxa weeyaan labada dhinacba waa kasoo jeedaa anigu somaliland waan ka dhashay anaga somaliyana waa wareer abtigayo labada midna samaana ma ogoli anigu midna samaana ma ogoli labadaba waa midaxdeedi iyo midigteeda bidsaani midigteeda meed kala dhegeyso anuu doodaada habeenkii waan daawanayay aad ku jirtay waan daawanayay waana ku jiray laakiin qodob badan oo muhiima waad ka hadashay laakiin dhalinyarta yaryar baa qaar waxay u qaateen inaad khaldantay laakiin adu waxaad ka hadlaysay cadaaladda garsoorka Soomaaliland yeelay inuu meelo qaar ka khaldan yahay waayo Mareykanka badda uu ka khaldan bay la isku haysto been maha marka anuu waxaad ka hadlay qofku inuu xor noqdo free noqdo qofkiina afka laga soo boodo maaha waa arrinta walaalo qofku waxa wanaagsan markuu hadlayana hadalkiisa miisaan saaro oo kontrolo okay inamada reer Soomaaliland waxaan leeyahay wadankiina hacayina walaalo waa taageerin kartaan Muqdisho cidna idinkuma haysataa anagaba Muqdisho waan taageersanay laakiin iyo Soomaaliya maxaa Muqdisho keliyata ah laakiin waxaan leeyahay hacayin wadankaaga saxsaxaad waa taageeri kartaa haddaad doontid u tagba haddaad doontid oo u guur oo u tag oo la dib laakiin cayd anaga naga dee waa noqon qof walaalo soomaali mii kala maaranta Eliaso inaadeer soomaali ma kala maaranto ma kala maarmato dad walaalaabeena meel weydiin laakiin dad walaalaanahay dhegeysiyo dad walaalaanahay oo meel wada degno dadka giraya waa inakunba giraya cid giri kartaa ma jirto shalintra wada arkaysay odaygii daboola casar baa lagu xuday Soomaaliland caalamka oo dhan baa ka hadlayay xitaa iskada cid kale adigu Soomaaliland ra waad ka hadlaysa wixii aan ku khaldanayn waad noo sheegtay alxamdulilah iminka life bay soo galaan Jabuuti may ka hadlaan Jabuuti way xidhay Jabuuti dib bay usoo celisay ilmihiisi yaraa xitaa dib bay usoo celisay ilmihi yaraa uu ka haystay dib bay usoo celisay waxaa ilmahaaga yar waa bilaa facebook gal fiisa male Soomaaliland dalka Soomaaliland ma hargeysa inanka yar ee uu watay dabca sar uu dowtay 17 sanadood baa hargeysa degnaa 17 sanadood baa hargeysa uu degnaa sharci lama weydiin waxba lama weydiin qof yar oo miskiin ah oo quxuntiyaba loo haystay waa biyo ku cararay waxba la baray iskuul baa la geeyay jaamacad baa la geeyay quraanka la baray ashaadada loo qabtay Jabuuti iminka markuu tagay wataa way diiday dib baa u soo celis cid kaadaysa tuuli ma arag cadawgu Soomaaliland ma ku soo cararaw in cararaw Soomaaliland meesha lagu nafisay weeyo meesha meelay wasuuli waxa ka dhigtay suuli bay ka dhigtay ba qadada ugu inta Soomaaliland suuli ku soo saaray ma am am ayda inaga yar joojiyay Elias sidii dad waaweyn bin wada hadlaynaa waxaan ku sheegay inaadeena waxaan ku sheegayaa Soomaalidu Jabuuti ma tirsadaan ba iyo tirsantay horta Jabuuti Soomaaliland waa wadan Soomaali leedahay waa la ogi laakiin Jabuuti ma waxa aad aragtay qof Soomaali iyo Jabuuti iyo ka hadlaya iyo kalarka shanaad iyo leewa Soomaali weeyaan Soomaali way ka tageen bay iyaga qaarna Itoobiyaan baa gumaysanaya weli gumaysigii bay ku jiraan qaarna Faransiis baa gumaysanayo
weli gumaysigii bay ku jiraan, laakiin innagu waxaynu nahay haddaynu muqdisho, haddaynu soomaaliya nahay, haddaynu somaliland nahay, soomaalida xorta ee gobonimada qaadatana cidina gumaysan baynu nahay. Nobembar taasi innagu waxaynu dowladda kaga tahayna cidina gumaysan baynu nahay. Imika stiil loo xitaashada soomaaliyeed ee la sheego dowladda Soomaaliland ama jamhuuriyadda barakeysan baa keligeed goonis ku taagan Soomaali weynta ama raabtiga ay Soomaali weynta iyagu Muqdisho u yaqaanaan. Wata imika ciidan shaya ilaalinaya kuwan Itoobiyaan baa haysta, kuwa kale Kiiniyaan baa haysta, kuwa Faransiiska dabada u maydhaan. Soomaali waxay qaadan weyday nabaddii bay qaadan weyday. Anagu waan dhaliilayaa laftarkooda Soomaaliland horta waa wadan nabada, waa meesha keliya ta maanta lagu soo hiiran karo. Laakiin reer Muqdisho, reer Soomaaliyana aan mid idhaahdo, reer Soomaaliya idinkuna waxaydin ku khaldin tihiin wadankiina. Sida Puntland waa nabad maanta way tashatay, Puntland anaaba tegay oo Puntland waa dhexmaro nabad bud ku maraysaa xilliga doonto. Soomaaliland waa nabad oo xilliga doontaad nabad ku dhex maraysaa. Laakiin reer Soomaaliya waxaan idinka codsanayaa haddaydaan ninkiina xun soo qabanin, sidaasa maalin walba caruuriin iyo dumarkiinu meydadkooda jidka looga guraya oo idaan iska soo qaban ninka xun. Marka reer Soomaaliya waxaan kula talinayaa, bliis reer Soomaaliya, inaad wax dhegaysataan, wax maqashaan, nabadiina ilaashataan oo waddankiina aydun idinku haddaydaan adigu soo Ilyas maanta ma tihid? Dowladdu waa adig iyo aniga, soo ma ogid? Haddaynad maanta khalad, haddaanad khaladka ninka khaladka ku jira soo qaban oonad xidhin oo maanta labadeenu musuqmaasuq aynu kow ka noqono, waddankiinu ma hagaagayo, soo ma ogid? Saax oday su-aal baa la ku weydiiyey, taageerayaashaada su-aal bay ku weydiiyeen, taageerayaashaada way kaceen. Qaar badan baa sharabaadadii tuuray, raggii sharabaadadii bay tuureen, dumarkiina waxay iska bixiyeen dama garanayo. Waxay yidhaheen hoodays cadee, warkaaga cadee hooday, ma Soomaaliland baad ugu haysaa, mise Soomaaliya war hooday, waa Soomaaliland darbaani dhigaaga daa ka maqan afkaaga. Anigu Soomaaliland darna ma odhanaya, waan ahay Soomaaliyana waan ahay ma odhanaya, because waxa weeyaan aniga hooyadiina waa Soomaaliya, aabahayna waa Soomaaliland. Adigu hooyada halkaa inoo dhigo imisa qof bay horta Khaalid ladan kuuda jiseen abi labada dhinacba waanu dhexeeya. Ha aniga dhinacna waa Soomaaliland, dhinacna Soomaaliland weyaan, dhinacna waa Soomaaliya. Marka reer abtigay waxaan ku dhaliilayaa waddankiina inaad hagaajisataan, oo aad halaageeyo hoogeeyo caruurta iyo dumarka dhimanaya maalin walba, aad dhibaatada ka ilaashataan, ood indhaha furataan. Inta idinku mashquulsan tihiin Soomaaliland baa sidana iyo Soomaali kala sidana iyo maalin walba nin tuugo oo dhibaato geysanayo. Waxaan ku ihi meed arkaysa adugu waraana meeshan Soomaaliya horta kamaba hadli kara iga jooji warkeeda. Emotion baa noqonaya markaan arka caruur iyo dumar maalin walba dhiigoodii laga talaabsanaya. Maxaabay wax kale laga hadliba? Caruurta iyo dumarkiiba maalin walba meesha ku baabaayo oo walaalo ku rugmanayo dhiiggu saa waran yahay. Hooday walaalo qof kasta reer abtuuley ama hooyo u leeyahay la garac maaha bana timaal dhalay oo meel banaana lagu yimi soo maaha. War anigu gabadha reer Soomaaliland baan ahay, gabadha reer Soomaaliland baan ahay, reer abtigiina waa reer Soomaaliya. Aan su-aashaadii soo noqonaysanaga waxaan aqnaybo isii mar hoodo oday waan yaabay marba khabarda kaga soo dhexbixi kara soo yartii meel buufiito ma isbadishay. May anagu gabadh reer Soomaaliland ka dhalatay oo ku dhalatay ayaan ahay, laakiin Soomaaliyana haaf baan ahay. Qofna ma diidi karo waddankiisa haafan haaf bay dhahdan. Oday yaro Siciid la yidhaaho xaafadihiini aad geli jirteen ku haystay sigaarli yar ku haystay oo bartan wuxuu ku soo qoray daadeer gurmad isbedeshay markii weynaatay cadaadad qurux badnaatay bay isbedeshay buu ku leeyahay. Oo Soomaali weyn waxaad yaratay sodialkeeda ku ciyaari jiray ku leeyahay oran jiray Soomaaliland Allah u dhowreed cal cal ka dheer stiv imikaba Soomaaliland baan ahay. Arood maqlaysaa da Siciid Laangarow Soomaaliland socdaasho samada korkeediyo xidiga hay la socotaa soo noqona mayse finaane walaalbay Soomaaliland aan tahay yaleeg midha labada tuuro
danka kalena waxaan odhanayaa soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadae hadba kiina taag darane taageera waliine anigu dhinacna ma raacsani half somalia half somaliland because waa hooyaday aa tahay wallahi inaana layma ogolaysiinaya aniga meel keliya tawnku anaba xamarna maanta waan tegaya calankii soomaaliya an xidhanayna somalilandna waan ka tegaya calankii somalilandna somalilandba xidhanay deji hooday dhagaaga wax yara maay calanku caafaafa ma jirto barta ku soo waxaad aaminsantahay ama somalilan bal aaminsanay oo somalilan darbaan ahayde ama de waxaan ahay dhade anu dawladda iskeed isku qarxaysaan aan waan taageersanay dawladda iskeed isku qarxisa waa reeraabtigay weeyaan way dhaleen miyaan odhan karaa waa maan dafiri karaa naaskii hooyaday waa maya somalilandna waan ahay somalilandna anagaa ka dhashay wallaahi ilyaso markaas xekada halkaa inaga xid dhalinyarada reer somalilan waa inay aaminaan inaan ahay labada dhinac ba inaan ahay taa idinku aamina anigwadankayga ma diidana its my country somalilan waan ku dhashay intaasan ku lekaday waxbaan ku bartay naag reer berberaa baan ahay ciise muuse oo la garanayo hawiyana dhalay oo muqdisho kasoo jeeda labada dhinacna ma diidi kara labada calanba waa labadaydii labada wadanba waa labadaydii wadan abtiyaasha walaal ilaahay ku barakeeyo maxaad markaad ku boorinaysaa dadka caayaya somalilan in dowladda somalilan ay xidho ama ay ilaaliso meerta waxay naga daaba xidha si waxaa somalilan qofkii khaladkiisu meeya hooday heeraabtiga waxaan ku codsanaynaa kolle idinkaas afyaqaana inaad la hadashid ataad abtiyaalo somalilan iska daayo qofka xidhanayso qofka god ku radayso iyaka u taallaa wax iyaka jira weeye somalilan arrimiina ma soo dhex gasho weli ma arteen annaga soo dhex galo ka hadlayna qofka xidhaan qofka gubaan qofka isqarxiya annaga waxa kama hadlalno annaka nadaaye unbe nadaaye onta kamaana helo waxaan kula talinaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan nin walaba fikirka doonta aaminsanow dawladu kala gaar ha idiin noqdaan inaad qof soomaaliya tahay horta waynad aaminto lambar kow teeda labaad waxa weeyaan somalilan waa waddan maanta waa waddanka maanta soomaali ugu horumarsan ee nabaddu ka jirtay keliyata weeyaan saxba puntland puntland lafturkeeda nabad way ka jirtaa laakiin ma aha sida somalilan oo kale ma beentay baa wataa hablaha lagu kubsanayo puntland nabad kama jirto nabad dad xayraamiin oo qaylsan oo guryasitaa meesha jooga dowladba maleba dowladba maalo waa maamul maamul marba loo dhiibo marba reer loo dhiibo wey reerkeeda haddee meesha maamulaba halkan inaku aan isku haysano isaaqiyo dhanba halkan aan isku haysta iyo samaroon iyo dhubaanta hadda isku haysa soomaha meeshan meesha hadda laskuma haysa lakin inaga daa puntland maaha yoolkeenu maaha puntland caawa ama somalilanmarkawaxaan sheegayaa meesha keliyata meel somalilan maanta waxaan ka hadlayaa walaalo meel maanta somalilan nabaday haysato wallaahi oo billaahi oo tallaahi been kuma sheegay runt baan ku sheegayaa kowdhe ilyaasow habeen baa waxa dhacday hargeysa waxay ahayd aroos baan ka nimay waqti dambe ayay ahayd haye waxaan ku yidhi gaadhigii buu shidaalkii naga goostay waa aniga iyo laba hablood oo kale sax wada dumar baanu nahay wada dumar wada afteex mi odhana soconaya haye u kaadiyo hadallada xunxini naga ilaalin adeero loo fahmay adugu waxaan dadku fahmaya sida adugu reer barco inagu ayn isfahmayna reer barcoan isku nahay hadallada hoos igu dhigaysa ilyaas wigada dadka kale ugu dhig laakiin xataa ana marka waxa weeyaan gaadhigii buu shidaalkii naga goostay waanu baxnay gaadhigii baanu ka degnay wada hablaanu nahay dhar waad garanaysaa dhar yaroo iska khafiifay dumarku xidhaan markay aroosyada tegayaan caagid baanu gaadhigii kala soo baxnay shidaal baan kaalinta u doonanay waan lugaynay shidaalkii baanu soo qaadanay anagoo nabadaanu gaadhigii bartii ka kaxaysanoon guryaha ayagii tagnay
marka niyad u malaynaysaa wadan Soomaali leedahay ayay saasoo kale ka dhacaysaa. Niyad u malaynaysaa wadan Soomaaliyeed bay saasoo kale ka dhacaysaa, waa maya wadan kale Soomaali leedahay saas kama dhacaysaa. Waa nabad dalkeena, innaga waa nabad ka dhignay dalkeena, waa loo soo dhintay dadkii shalay dalkeena doo soo dhintay ee cadowgu ku farxayeen markii ay dhimanayeen. Maanta anagu waan ku faraxsannahay wadankayga aday nabad nooga dhigeen, waa geesiin, waa rijaaliin. Marka maasha allah dee inaga adeeradeen baa dee wadankeena nabad nooga dhigay, iyaga adeeradood baa dee wadankooda ku qaaray. Halka qaar baa igu mudaharaadaya waxay soo qorayaan naayaa runta iska sheeg nin Soomaaliya waad jeceshahay, nin Soomaaliya anagu ma jecli, laakiin waxa weeyaan nin Soomaaliya anagu nin Soomaaliya kasoo jeeda reer Abtigay anagu ma jecli, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay aniga reer Abtigay yihiin oo Soomaaliya ay dhaleen, laakiin anagu ninna kama jecli, ismana lihiin nin baad ka jeclaan doontaawallaahi inaanan islahayn xataa nin baad ka jeclaan doontaa reer Abtigay waxay ku ekaanayaan keliya ta reer Abtinimadayda, laakiin aniga wixii private lifekayga maya. Marka weligeyna iskuma dayin inaan reer Abtigay dib ugu noqdo weligeyna. Weydii Soomaaliland waa wadan, Puntland waa wadan gobol Soomaali, gobol Soomaali ka tirsan anagu half and half. Duriyadaay inagu caalamka waxaynu kaga horumarnay inaan hableyna deyno, hableyna madax saarano, hableyna wa hooyooyinkeen. Dagaalka iyo dhibaatada dalkeena markuu ka dhacayay kuwii inoo guntaday wa hooyooyinkeen, sharafta iyo karaamada aynu soo gaarnay kuna soo gaarsiiyay wa hooyadeen, wa hooyooyinkeen. Inay noqono sida dadka qadaadweynta aynu cayno hableyna cayno waa ceeb wey. Ayaan cawil waxay soo qartay waa been miirana iska ilaali, kolley waa lagu xantaa nimanka reer Abtigaya waa lagu xantaa. Marka u malayn maayo inan reer Waqooyi inay aaminayso, u malayn maayo walaah. Inantaasa soo qortay marka ana runtan u sheego inagu reer Waqooyi diinna horta daacad baynu nahay, been isuma sheegno, taasaa xaqiiqa. Oona waxaan ku yiri loogu imanayn oo xaqiiqa, marka ninka reer Waqooyiga haduu ku dilay caawa wuxuu qoray naaye dee waanu ku dilayna ee dhimo. Midda kale qofka dee qofka reer Abtiga marka xagga aamin qoliyaha ku dhalay ee reer Abtiga anaga waxay noo yaqaanaan Murgaanland bay noo yaqaanaan, anaguna qadaadweyntan u dhaqaanaa qoliyaha abtiyaasha ee qadaadweyntu qofkii amaanay waxay u yaqaanaan. Maasha allah wallahi antaa inaan caqli badan weelal caqli badan bay ku soo qoryaan jabalaha dhowcay waxay kugu horanayaan ma naagayaan. Walaalo aad iyo aad baan ku salaamayaa. Reer Abtigay waa lagu xantaa, waxaan leeyahay reer Abtigayow hablaha iyaga reer Waqooyiga haddaad rabtaan inaad guursataan waxaan idinka codsanayaa inaad runta ku dhaqdaan, inkastoo aanay dadku isku jirin oo ay bilaaadanku farihayn oo kale yihiin oo ay rag wanaagsan oo heli ilaahay yaqaana oo beenta aan sheegin jiraan, laakiin reer Abtigay waxaan kula talinayaa xoogaa annaga hablaha iyaga reer Waqooyiga haddaana idinma aamino, aaminka aamin daradana idinka ugu wacan oo ku riday hablaha fikraddaas. Marka waxaan idinkula talinaya in xagga daacadda u yar baydhaan oo sida ragga reer Waqooyiga kale aad noqotaan. Su-aashii ugu dambeysay baan ku weydiinaya walaalo hooda saleebaan aanu kaa faa'iidaysano maadaama aadna kaga fiican tahay xagga reer Abtigay waa xaggaas iska daaya ma sheegayn. Weli adiga been ama qarax weyn ma kuu sheegteeno weli ma ku dhahayn badan runjiyeenayna abaaya aniga abaayo badan runjiyeen karnaa ma lay odhan karaaba, anigii baaba abaayo ka dhashay wey, anigii baaba aho hooyadii baaba ahe reer Abtigay waa naqaanaay. Dee adiga ma dhaa adiga waxaa ku shaqo taga weynaa dee badan runjiyeeya adiga waa cidlo imanaysa. Dee adoo qof maxaad u malaynaysaaba xagga laga dhalay isaga laftirkiisa daraya soma, nin haddaan ahay kulle hablo badanoo reer Waqooyi waan la goyn lahay, laakiin nin baabaanan ahayn alxamdulilah. Sax, intaasina waa kaftan reer Abtigay hayga xanaaqina abaayo reer Abtigay waa ka xidhay inanta walaashiin waa oda sareebaan walaashay walaashiin waxa weeye ciyaalka burco igasti hore weeye walaashiin. Okay walaashay qurux aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan le barnaamijka nagaa qayb qaatay, aan dadka kalena rayigoodan siiyo quruxay.
هاي وهالكا محي سوق الرياضة محي ده هذا هو هالكي إيمي كان قرار الله فرب بدر الدم بيك هو سوال يا إنسان جسد وخريدي قلت لك ماذا أقول وروح أتنع نع نع دلو أتنع ويجي سوق الرياضة من كاسنا أتنع مي أنا ورونت شوية يا بنت هبلا كده يهو هذا أنا قمنا قاعدة حاسه هلو قوية دلنا نبين تصل داعات كلنا داعات سوى قريدت بمهن هنا سوى قريدت بمهن ابتياشا كيبورد كي ناسالة دعان ده سامرو ده ناسالة دعان ها وصاصا ولا صوصا ري لكن ولي بدا صار لكن هو طاقه سنه ما لان درهين ما غورسن كران سبب تصدا لو لي ما غرانيسا ماي ناسكي هويدا ما دي لودي ماي ناسكي هويدا ما يلاو نانو حلايون باشان ابا يا معاني عركان رجينا يا ري ربتي كفتن ويان انتاسي كداي انت حبلا سي ايدين غورسدان دي ادو لو شيك سيدين غورغورسدان اني لافتركي غميدان بينا قونو ريرابتيي بوليسو راديه انا وايم كدوني ميدابتيي وان كفتمينا دالييروي سيرياس هاو قادانينا وحاسي وا كفتن اي وانا ليدن كو حنتا وخي ليدن كو خمنين بانو هلكاي ني شي ريرابتيي وا تيبيدين مقرن ميد ريرابتي ايا سو قبسي ليبجيل كبر قف كو وحن مقلي ليبجيل هادو عوده بيت ما يقان يكلون هي حيوان عاص عايده تشوتشي عايده تشوتشي هي دلاده يا واحد سو قريسان هوي انا يري ورا عايده تشوتشي وابلا لغا حسوده هبل لا داي هبل لغا حسوده هل داي عايده انا اسكدايا اي لاف سومالي سومالي هي نعط انا بسومالي نيكا عايه قف دمر عايه ولاشيو كلا ويدي كلا وعيب انا كما وخي لغا هيرتينا مركاس وي حناقه يا وخي لغا خمنيا هدان شيغه انت سو كفتن laysku ma xanaaqaan ayda joojiya anagu waxaan idinii hadda doonaysaan hablaha reer qoyiga inaad guursataan run u sheega intaas oo kaliya tanade waa muuska faraha aad baan ku salaamayna hoos salaamayna walaalo laba qof adamaa soo qoonaya ka baxaya marka inaad aad baan ku salaamay adigana adig iyo dhamaan asxaabta reer janan ogaan dib ugu soo yar noqon doona janan ogaa hanbal iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ku leeyahay walaalo inaan ka Francisco jooga Soomaaliland caayo waxaan kula talinayaa walaalo Soomaaliland waa wadankaagi wad ka dhalatay ha caayin dib u soo noqon faran lahaa afis afis muusabixa ku fudiyo Francisco joogi meesid meeshan waa laga noqonayaa baraf badalkii ku dilay aniga laftirkay go'dal yar halkana soo masaxaa waan ka noqon doonaa xildhibaan baan rabaa inaan wadankiisa ka sharaxo haasi ugu yar dhufabal waliba dib baa loo noqonayaa warhooy dib baa loo awlada arinka guurka Soomaaliland ka tii waa diin arinka guurka Soomaaliyeed arinka guurka Soomaaliland ka tii waa arinka guurka Soomaaliland waxa la yahay nin waa fikrad khaldan weeyaan laakiin waxaan kula talinayaa dhalinyarada in iskuursadaan oo dhalinyarada reer koofurkana hablaha ay runta u sheegaan ay qoyn hal iskuursadaan حرام اس حرام حرام ابايبا هويدي مركو سو غورسني اني ونن قاليان هلكا كاركا محمد جامع اني ونن كافنان كان ما سو قبت ما تي سغا هي سومال لاني نوقا نوقا دي محمد جامع عاد بنكو سلامي ولالكي قالي رنا اباي مركو هويدي غورسني ونن ريرو قويها اليا سو اين يرين اليا اين ير اليا سو كان دحك لا اباي دوري لباتان سنه كول مركو هويدي غورسني اي و هو اها nin reer qoyi aha oo aan beenta aqoonin oo lagu soo korin been iyo turfo iyo turfo marka si wanaagsan buu hooyaday ogol doontay een reer konfurki si fiican bay noo soo siiyeen hooyaday hooyaday si fiican ma wanaagsan baa loogu qabay een berbera inkastoo ay saaqo iska yar cunsuriyad yihiin oo ay noodan jireen een faqash baa ku dhaseena la oran jiray markana yareen haddana yeelkee intaasi waxba ma lahe ka soo waweynaan ee kornay een waxaan idin sheegayaa ma soo dhin la buufiyo weyn min
ilma adnashan waligii waxay kula talinayaan aan la odhan faqashba ku dhashay laakiin waxay kula talinayaan dhammaantiin in la iskuursado dadku isdhex galaan oo inamada reer koonfurka una beenta iyagu haada hablaha ka daaya reer abtigayow waa idinla guftamayaa ayagana xanaaqina anagu ilaahay waxaan ku baryaynaa inay dalka isdhex gelin inay isku yimaan inay barta kala joogaan taasi waa fikradaada anigu waxaan kula talinayaa ummadda soomaaliyeed gabooyahan xitaa aad leedihin waa gabooye gabooyaha in la guursado inamadooda hablahooda dadka soomaalidu ay isdhex gasho qofna inaanu odhan qofkaasi waa gabooye qof waliba sagaal bilood buu ku dhashay anigu maalay siin anaaba u bilaabaya dhallinyarada soomaaliyeed oo waliba waxaan samaynaya aroos anaa kuusoo qabanaya lambarkiis telefoonkiisa waan hayaa kaagana waan hayaa waan kusoo garaacaya haddaa diidid lifekaaaaban ku diidi waa wiil walaalkaya waa wiil soomaaliyeed waa wiili la dhashay hableheena jumaykankay guursadaan cadaankay guursadaan cadaanka ayaa garanaya inay gabooyeyihiin fiican weeye laakiin in afkale ka idhaaha maaha waa in la sameeya ficilka weyn la sameeya adiguna diyaar garow inaan gabooyaa baan ku dhisaya anayna gabooyaa baan guursanaya diyaar garow waa inaan cunsurinimada in la joojiyo weyaanmaraysaaba meel fiican bay noo maraysaa lacagtii meerka hanta isku haysanaa walaalo may may ilyaasow lacagtii meerka isku haysanaayo waxaa inta iska iloodo annaga kula bixinayne waa inaad inaan gabooyaa aan ku dhisno ana wiil gabooyaa laga dhiso si ay dadku isu dhex galaan anigu waan keenaya anigu waan keenaya laakiin gabadh qadaad wada guursan maya gabadh gabooyaa baan guursanaya dareer soomaalilana waa la iskuursado waa ummadda soomaaliyeed soomaali baynu wada nahay hadaa ma jumaika baynu guursanaya gaal waa inaad iskuursataan waa in la iskuursado waa in beenta iyo guuhaada laysku akhriyaya la joojiyo hablaha gabooye ee dalka nala dega xaq baynu ku leeyihiin hablaha qadaad weynta way ka dhow yihiin oo ka xaq badan yihiin oo dalkii bay nala degaa soo ma hadde dalkii nala degawarmameelwalba way degaan meel walba way degaan gabadh kaloo waddan kala joogtaa ama muqdisho joogtaa ama meel kala joogtaa inanta ila degana gabooye adda ka fiicanta inaan guursado oo ka sharaf badan oo dalkeedii joogtaa marka waxaudhalinyartana inay guursadaan waan soo gabagabaynayaa waxaadii weydiisay coldoon arrintiisii ayaanan ka hadlin in la iskuursado ayaan horta dhallinyarada anigu ku waa muxuu yidhi wiilkaa muxuudiyo waan garanayaa muxuu yidhi waan ku salaamaya alstat waa nin fanaana muxuyadiin aad baan ku salaamaya muxuyadiin anu fanaaniinta dhanba iska waa layga dhex fanaaniinta agtooda ma iska joogtoomay wallahi waa nin fanaan oo reer gabiileyo fanaan qaaliya weeyaan coldoon baan ka hadlaya coldoon waxa weeyaan coldoon coldoon adiga ayaana taageersanay waanu si kaftamayn arsig balina ka atiga fanaanaan fudhin baa fartabaxyadu ka heesaan salaamo saaxib waa ku salaamaya waa si kaftamayna aniyo hooda waxaan fadhina halka maanta oli jokin inaan dhaliya tadimada daalino mar fadhinaa un cidna caayimana cidna maagimeyno maanta war si kaftamaynaa hey maxaa jira marka coldoon waxaan leeyahay waa samafale soomaaliyeed oo ka hadla wixii khaldan taageera ummaddiisa taageera wixii dhibaataysan taageera qofkii baahan anagu coldoon dhinaciisa laygama mari karo i support him hooda ninkan waa iska okay anaku coldoon waan ku taageersanay garan mayne wiilkan muxuyadiina wiilkan aan ku baro wiilkan waxa weeyaan wiilka dhallinyarada reer somaliland u qaabilsan qaybta hadalka iyo majaajiliinta iyo qosolka iyo dagaalka iyo wax kastoo la buufinayo ninka u qaabilsan weyaan barasho wanaagsan ilyaas baa la dhaa qaybta soo dhaweyntana dadka soo dhaweynta dadka ayaanu qaabilsanahay anugu dad wax buufinaysa ilyaas unbaa loo sheegaa iga daayo coldoon marka i support him walaalo faqash maaha coldoon waan taageersanaya anugu waa wiil walaahay i support him anyway coldoon waana salaamayaa nin madaxa weeyaan adig iyo asxaabtaadana dhammaantiin waa idin salaamayaa mujaahid baa tahay adiguna halkaa sheekada inooga sii wada aad baan ku salaamaynaa walaashay quruxoodo dhallinyarada reer abtigay aan la kaftameeyeyna waxaan idin leeyahay reer abtigay waan idin jecelay kaliya laabbaan idin jecelay hawa arkina inaan xumaan idin leeyahay kaftan bay ahayd wixii kaftana
wixii qosol waa qosol, wixii runina waa run. Saasa ha waan ka weeyo walaalo, aad iyo aad baad ku salaamayaa fanaankaagana, muxiidiin waan wuxuu salaamayaa baranayaa, ninka reerkiina ku salaamayaa. wuxuu ku yidhi muxiidiin, ninkan waan aqaanaa buu yidhi Ilyas. Ilyas ta cidaan aqoon ma turtay. Waan ku salaamayna dhe, anaguna aad iyo aad baan ku salaamayna. Hablaha ku jira ee reer Soomaaliya idin waad nahay kartaan, raggiino mara nagu baloog saaraa, laakiin hablihiinu hadday cay xun soo guraan hooyadaa was kuma ka hanaaqaa, hooyadaa was haddaa soo qortiin waa habaar weyn, waa habaar qofka waa halka ay nimco. Cabdilaah Cabdi baan arkaa, nimco Cabdilaah Cabdi baan ku salaamayaa walaalo. Nimco isku yaraan baan ahayn, isku reer berberaan ahayn, aad baan ku salaamayaa nimco. Marka aad baan idin salaamayaa adiga iyo asxaabtaadana walaalo, dhalinyaradaada waan idin jecelay. Reer Ilyas, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilyas oo adiguna halkaa ka wad barnaamijka u hambalyay jalan ogi. Aad aad baan ku salaamayna walaashay, thank you. taasna waxay ahayd walaashiin bay ahayd, hooday ahayd. Dhammaantiin aad bay salaamayaa. Waxaynu ka hadlaynay soo deynta iyo farxadda iyo damaashaadka iyo barwaaqada aanu hayno dalkayga, aanu hayno Somaliland, oo maanta soo deeyey ninka la yidhaaho Cabdilqaadir Jirarowgi. Waa mujaahidka ugu weyn dhalinyarta reer Somaliland, mujaahidkeena ugu weynaa dhalinyarta in badan buu xidhnaa. Waa la soo daayey, maasha allah, alxamdulilah, in la soo daayeyna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhalinyarta reer Somaliland, laakiin iska daayey inaad facebook aad usoo gashiin, heblaay waan ku jecelaya, heblaay waan ku jecelaya, waraaq qoraa oo jacayl aad dareen qortiin. Facebook waa meelaha laga kiciyo dhalinyarta, in lagu baraarujiyo weeye. Fadlan ka qayb qaado baraarujinta dhalinyarta reer Somaliland, meel kasta ay joogaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay cadowgooda inay mudowaan ka qayb qaata. Dhammaantiin barnaamijka Dinosaur Greya, aad iyo aad baan kiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, oo waan ku faraxsannay soo deynta mujaahidka weyn. Aad baan kiin salaamayaa, maalin fiican dhammaantiin.